Komishanka xuquuqal iinsaanka qaranka Soomaaliland ayaa waxay war saxaafadeedka soo saareen heshiis isfahan oo dhexmaray komishanka iyo jaamacada Hargaysa. Komishanka xuquuqda aadanaha qaranka Soomaaliland isagoo ka duulaya waajibaadkiisa qaran sida ku xusan xeerka komishanka ee xeer 2019/2017 kaasoo ku waajibinaya wacyigelinta iyo baarista bulshada xuquuqda aadanaha iyo sabab kasta oo looga baahan yahay in lagu qadariyo xuquuqahaas iyadoo oo la adeegsanayo barnaamijyada cilmi baariseed warbaahineed ama qaab kulameed oo komishanka ku warko inay habboon tahay. Sidoo kale komishanka xuquuqda aadanaha qaranka Soomaaliland ee isaga oo ogsoon muhiimadda ay leedahay iskaashiga hay'adaha qaranka iyo goobaha waxbarashada sida jaamacadaha, waxaa halkan ku soo bandhigay in komishanku la gaaray heshiis isfahan jaamacadda Hargeysa, kaasoo komishanka iyo guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa ay shalay oo taariikhdu ahayd 3/8/2022 ay ku kala saxeexdeen. Waxaa farxad weyn noo ah in heshiiskaasi noo suurtagalay, kaasoo aan ku rajo weynahay inuu wax weyn ka tari doono sidii kor loogu lahaa aqoonta iyo xuquuqda aadanaha iyo ilaalintooda. Ugu dambeyn, waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa maamulka jaamacadda oo si wanaagsan u garwaaqsaday muhiimadda heshiiskaasi leeyahay. Allah mahad leh. Maxamed Muuse Cabdi Xamse Dalha, telefishka madaxa banaan istaa, magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.